وحبرتان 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 برواخ قارني. اوكي بسم الله السلام بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معي محمد محمد هادي كسر وهذا تقبل انا البروجرام تقبل انا البروجرام وحي سميسي لو برنامج وحلو احد ظروف سجرت قارهان ظروف تستبحث وحبرشده ما دام اللي معلمك ايو اردقي سوء ايماني waxaan sameynay laba barnaamij mid wuxuu ahaa Zoom Cloud Meeting wuxuuna soo gelinayay ardayga macallinka inay xisaab wadaagaan ayagoona soo imaanin waxaan kala sameynay mar hadii xisaab la qaato waxa xiga waa imtixaan waxaan kala sameynay barnaamij imtixaan lagu galiyo oo la yiraahdo Google Form oo macallinka u soo gelinayay ardayga in imtixaanki in ardayga imtixaan laga qaado macallinka imtixaanka uu ardayga ka qaado waxa jira marka su'aalo soo yaani su'aal maadaama dadka barnaamijku baan kamid ah soo xadira su'aal la soo weydiin oo ah يعني برنامج كان هو ليميت فيها 40 minutes 40 دقيقه every 40 minute واقع يعني معلمك هو كو خصبيها انه ميت عصب ابور سيده مره لو حل يعني مره ليتس جو مره وحان اسكو ديا يعني حل اني انت جابي او 40 minute يعني 40 minutes كبدن صوره قلني انه ميت كسود 1 hour 2 hours 3 hours انه ميت كسود ليتس جو مره هذا الكمبيوتر كي مره الى صعب لي وحان صافي يعني اقو هرين براوزر waxaan galayaa wax loo yaqaan 10 minute mail.com aan galayaa website ku sameeyay temporary emails ku sameeyay kan aan galayaa automatically wuxuu abuuraya auto generated email ayuu email ka soo abuurayaan email ka marka personal email ma aha at gmail iyo at hotmail iyo at yahoo ma aha emailadaas account dadka zoom ka sameeyaan yani 40 minute limit aad ku ahaanaysaa sirta aad ku ahaanaysaa ma laga qaaday waa personal emails ka marka personal email ma kan aan ku beeniyo waxaan galiyaa zoom kan gal waxaan galiyaa zoom.us aan galiyaa waxaan leeyahay sign up aan leeyahay waxaan leeyahay January 1 sanad iska gali nine ones ka gali okay continue ka tiraa email ki aso ko bisi halkan waxaad ku tiraahdaa baas control v de sign up email kan inbox kiis waa kan hadda wuxuu soo diraya marka zoom ayuu soo diraya yani wuxuu soo activation link ayuu ku soo diraya waa u soo diray inta ka fiirin wiilam oo hadda soo dhacday okay waxaan ku dhufanayaa link gaas aan ku dhufanayaa hoos u bax this activation link ku dhufan okay now iska dhe continue the mark kan continue maashan magac saxsanid waxaan leeyahay maxamed waxaan leeyahay maxamed baasir uu samee email kaad maxamed samee baasir aan samee waxaan leeyahay okay continue the mark okay skip the maashan skip this step haddii waxaan ku jiraa account-kiga ayaan ku jiraa okay waxaan leeyahay marka waxaan sameynaa marka meetana sameynaa account-kaaga toos u gal kan gal waxaan sameynaa fiir meeshan notification fiir wuxuu leeyahay zoom has removed the 40 minute time limit for school affected by the coronavirus the meeting limit and your free basic account has temporarily been left yani 40 minutes kuwa wala gar remove green okay notification kan iska xir haddii waxaan leeyahay meeting cusub sameey yani sidii meeting loo sameey wax soo laga dhirsan yahay wajidadu wuxuu ahaa wajidku wuxuu ahaa inaan ka qaado 40 minute limit inaan ka qaado ayuu ahaa okay schedule the new meeting meeting cusub sameey halkan waxaan kugu tusiyaa yani dhowr yani aragtay aan kugu tusiyaa meesha waxaan leeyahay php class waska halkan waxaan leeyahay 21 saacadda waxaan ka dhigayaa 8 iyo 10 minute ayuu bilaabanayaa meetingka wuxuuna soconayaa 2 hours ayuu soconayaa halkan waxaan leeyahay personal meeting halkaas waxaan leeyahay personal meeting waxa jira sidoo kale cabasho kale marub inuu auto generated IDs inuu sameeyo automatic generation inuu sameeyo ID cusub abuuray password cusub abuuray waxaan leeyahay marka personal meeting kaasi waxay u dambeysaa 8273 marub isticmaal sidoo kale ID waan ka maarin karaa
ardiga idiga umba yani password ka mar karaan ka wadaan idiga umba siya automatically waa soo galay password la'aan ama waxaan leeyahay password asna unique asameysan waxaan leeyahay password haydiya in sameen optionadan maxaa waa video yani video go fur yani video fur adiga ina soo fur qofka baarsimis kan u fur yani maashka meesha off maxay u taa markan hadii on aan era automatically markan yani markan session ka meeting aan start iraaba camera way qabaneysa simar camera aysan ii qabanin anoon diyaarsan aysan ii qaban waxaan leeyahay off qof kale aysan u qabanin asna off markan meeting ka bilaabo kadib aan furniya camera okay audio ahaan waxaan isticmaashaa computerka iyo telefoonka isticmaal yani qofka yani ha ku soo biira intaan hoos tagrana ku soo biira waa og muxuu ahaa waxaad u ogolaataa in waiter uu kugu sugo recording sameeyo macna 10 ka duub okay waxaan dhan waxaan sameeynaa markan session ka bilaabo sahle markii okay meeting ka marka waa waan sameeyay start the meeting meeting ka bilaab zoom kan soo furniya good computer audio isticmaal halkaan maximize dhe camera da furo okay ardaydan way heesaan id gaan iyo password ardayda way heesaan way soo galiyaan maxaa leedahay halkaas ay kugu soo dhacsan notification aan garsam socdo admit baad leedahay wad aqbalaysaan i hope marka meeting ka marka inuu socdo schedule ka intaan ku soo gareyno oo labada saac inuu socdo ayaan rajaynayaa okay id ga unique ah hadda id ga hadda aan samali okay hadda waxaan tiraahdaa meeshan doosim socota okay way socotaan okay waxaan tiraahdaa invite kobe invitation halkan waxaan ku tiraahdaa halkan baas kuna iska xir okay hadda waxaan isticmaali waa id gaas iyo password kaas oo unique ah hadii meeting kan aan dhameeyo hadda aan ilaa meeting kan dhameeyo oo meeting cusub aan sameeyo waxaan sameynayaa meeting cusub aan sameeyo isla id gaan isticmaalayaa okay waxaan tiraahdaa waxaan galiyaa account-keyga waxaan sameynayaa meeting cusub aan sameynayaa waxaan leeyahay meetings start meeting ciwaanka rabto u bixi waxaad tidhaahdaa wuxuu bilaabanayaa 12 ku bilaabanayaa wuxuu bilaabanayaa 8 iyo wuxuu bilaabanayaa iyo wuxuu bilaabaa 8 iyo wuxuu bilaabanayaa 12 ayuu bilaabanayaa wuxuu soconayaa 2 saac ayuu soconayaa okay waxaan leeyahay personal id ayaan leeyahay password-ku waa kaasa waa u haysa automatically waxaan leeyahay save okay start this meeting meeting kani bilow zoom kaage furo kan iska xir okay waxaad tiraahdaa computer audio isticmaal okay camera da furo waxaan tijaabinayaa marka isla id ga hor isticmaaliya ama sin isticmaaliya invitation kan copy link waa ka saa password ka isticmaaliyaa okay id ga isticmaalaysana waa ka saa waa adaa arkayba ama copyisada haye halkan waxaad ku tiraahdaa okay waa aragtaan id ga hor waa ka saa meeting ka hor id gan waa isku mid yani waa aragtaa password ka okay that's all for today yani waxaan rajaynayaa intaan ka bixin waxaan rajaynayaa marka meeting kan marka aan ku jiro I hope inta aan ugu talagalay inuu socdo ayaan rajaynayaa haduu Ilaahay yiraa wa saaxiibkiin maxamed maxamed haadi oo nin leh fi amaanillaah salaam min allah ardayo haydagaano kursiyada wax barashada u dareera oo taga u dareera oo taga hakadaahin hakadaahinana